ಸದೇ ಮರ್ಕೋಟಲು ಸಮತ್ಕೆ ಸಮಾನು ಬಾಹಿದ ಕರ್ರೈಸ ರೂಗಿನ್ ವಾಲಗುರ ಪಾದ ರೂಗಿನ್ ವಾಲಗುರ ಯಾರು ಸಲ ಸಲ ಸೋಡು ವಾದ ಸೋಡು ವಾದ ಯಾರು ಸಲ ಸಲ ಅದ್ ಬದಿ ಸಲಾಮ ಅಯ್ಯ ಏನ್ ಲಮ್ಮ ವಾಯ್ ಸಲಾಮ ಅಯ್ಯ ಮಗಾಯಿ ಮೆಶ್ಕು ಸೋ ಕೋವಿ ಕರು ಅರುಣ ಗೊಲ್ಲ ಅದ್ ಬಕು ಸಲಾಮ ಅಯ್ಯ ಅದರ ಗಾಲಿಯೇ ರಾಶಿ ಇಸ್ಗರ್ಸಿ ಅವ ಹಂಕ ಅಲ್ಲಯ್ಯ ಹಕ್ಕ ಒಸುಬ್ puntland banka hadlaya waan ka hadlaya ala halka puntland iyo duulimaadka somaliland banka hadlaya en haddii wax ka jiraan sheegaya dalay sumeeshi jiraan sheegaya ciidamadu waxay ku sugan yihiin baan sheegaya maala socota aad baa ku salaamayaad tarii zaki waxyaal badan baan caawa taabanayaa codkayga haddaad maqlaysaan waa ku maqlaynaa idha haddaad codkayga maqlaysaan barnaamijkan gudagelayaa haddaad codkayga maqlaysaan waa ku maqlayaa idha barnaamijkan isgaarsiiya oo sheergaray codkayga haddaad maqlaysaanna waa ku maqlaynaa isoo qora aad baa idin salaamayaa dhammaantiin tarii zaki waa ku salaamayaa jeneraal sanuuni aad baan ku salaamayaa haddaa codkayga maqlaysaan isoo qora waa ku maqlayaa si aan u gudagalo barnaamijka aan u noqon qof iska hadlaya codkayga mala maqlaya war maqal ma jira dayi jawaabo aad baa umaadsanta arun aad baa umaadsanta sida aan la soconno ama aan wararka ku hayno waxa iscasilay jeneraaladii ciidanka ugu sarreeyey ciidamada puntland gaar ahaan daraawiista waxaa iscasilay jeneraalkii guud ee ciidanka abdishukri cabdullaahi oo isku casilay xaaladaha jira awgood waxaa kaloo iscasilay sida aan ognahay taliyaha abaanduulaha ciidanka puntland maxamed siciid maxamed goray cawl ninkii yaqaan baa yaqaana labadii jeneraal oo ciidamada puntland u sarreysay maanta way iscasileen waxayna isku casileen socod xumada iyo maamul xumada uu soo siyaadiyey madaxweynaha hadda xilka haya ninka la yihaahdo saciid cabdullaahi dani war codkayga ma la maqla sheergaray isgaarsiiya barnaamijka haddaan idin sii gudagalo hal sano doorashadaasoo ka dhimanayd baan halkaa waxaan ku wacdinayay oo idin lahaa habeen iyo maalin war wax ciidan yaqaan doorta war wax ciidan wax ka yaqaan doorta war wax ciidan idin dhisa doonta war wax idin difaaca doorta war dalkaana difaac buu baahanya dhagihiina waa geli weyday dad baa igu ataagayay inay hebel baa u dan leedahay inay hebel baa u socotaa inay qabiil hebel baa u dan leedahay dad baa igu hay xaqiiq baan idin sheegayaa maanta ilaa xalay ilaa saaka odaygii sheekh muuse ahaa weerarada uu qaaday oo maanta uu ku fadhiyo baran afkeeda wax oga diyaarsan puntland oo dhaqdhaqaaqa oo aysan haysan ma jiro waxyaalaha ay saraakiishu isku cashiseen ka mid
madaxweynuhu waa hadlay maalin kasoo horeysay, wuxuu maantana wuu hadlay, ka horna wuu hadlay, warqadna wuu soo saaray. Ambaarayna ambaar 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 iyo aboo wax kale oo meesha lagu hayo oo socon iyo ma jiraan. Aan ambaarayn axmed cabdiraad baa ku salaamayaade. Ambaar buu soo siyaadiyey madaxweyne dani. Saraakiishii markay u tageen oo dhaheen war waxaasi waxaasi war ciidankii waxba ma maxa agab ma leh waxba cagcad yihiin keen wax lagu dargaana. Adeer riyaalo fariista bii nimanka waa la hadlaynaa, nimanka waa la hadlaynaa, waa cambaaraynaynaa beesha caalamkan u direynaa jooga bii. Arakan la tabeen saaqay isu casiliyeen kuwa badan oo hadda isu casiliyeena waa jiraan oo hadda waa tariye waa kuwi guud ee waxa isu casiliyey ururadii iyo gaasaskii iyo waxaas oo dhan iyo qaybo dhan waa isu casiliyey rabaa. Yaana la sugay warqadahooda iyagu waa sida xaqiiqda kasoo gudub. Intaasoo dhan waxaa kalifay waa aqoon ciidan la-aan, galgala ciidankii joogay waa kasoo degay sidaan ognah, galgala ciidankii joogay waa kasoo degay. Maanta waxay marayaan marsho waxaanay joogeen wax yaroo farakutiris ku haray, waxaana kalifay waxa weeye hana la-aan. Madaxweynuhu wuxuu u khudbeeyey, wuxuu u sheegay saraakiisha ciidanku inaysan wax mushaarak ku lahayn wixii isaga ka horreeyay, iyagoona waxay sheegeen war annagu dowlad baan wax ku lahayn, qof tegay ama mid jooga midna wax kuma lihiin. Hadda haddaad tagtid waxaad nagala tagtid dowladda iyo maaliyadan ku lean, dowlad baan ushaqeyna u dhimanayna, adiga kumaanu dhimanayn, mid tag adiga adigaan shaqaale kuma nihin, kii tagayna shaqaale uma nihin, ee dowladdan shaqaale una dowladda baan shaqaale unahay, dowladdan xaq ku lean. Maybi wax laguma lahabi wax ciidanoo ka gudbay oo fursadii hore waa cabdiwali caligaasa laguma lahabi run baa idin sheegayaa. Nin baa waxaa laga hayaa horta madaxweynuhu uusan waqti badan haysan, isagoo dhanba laba bilood iyo xoogaa uu joogaa. Markaan xagga ka hadalno saddex bilood ma dhama wuxuu joogo waa run daliil badan laga soo jeedin karo. Laakiin nin baa hadda hor nin baa laga hayaa, nin baa waxaa laga hayaa soonta aan ka dhergeeyo bii, soonta aan ka dhergeeyo saansaanteedaada, soonta aan ka dhergeeyo saansaanteedaada. Madaxweyne dani hadduu mid wax difaacaya yahay horta way ka muuqata, horta mid wax difaacaya hadduu yahay inuusan ahayn way ka muuqata. Wallaahay oo billaahay oo tolah inuusan geeridii nebiga ogey baa ka muuqata, geeridii nebiga inuusan ogey. Maanta hadda nimankii Soomaaliland oo foroona dhihi jiray waa la hadlaynaa dib ha u laabtaan seediyaashood, foroona hadda celin, foroona celin weh waa kuwa asna mid ciidan samaysan kara ama baagnaas ka mid ama markuu hadlayna hadalkiis Ilaahay wuxuu ka dhigay reer Sanaago isdifaac bi dawladdu gaashin inay taagan tahay. Balaga ofis reer Sanaago isdifaac dawladdu gaashin inay taagan tahay. Umarkii dadka umarkii beelka isdifaac ay Saadu Maxamed Maxamed ka taaxuus ku qaadanaysa markii marka dadka is leedahay dadka aad leedahay reer Sanaago isdifaac yaa aad waxshuur ka qaadaysa, maxaad cashuurta ku daaqaysa, maxaad dowladda ka ta, maxaa madaxweynaha ka ta, waxyaal aada loola yaabo, waxyaal aad iyo aada loola yaabo. Waxba aanu aad inaan usii dhaliilo ma rabin oo xukuumaddiiba xukuumad cusuba oo hadda wax badan lagaba taban karo, laakiin dhaliilaha waxay ku imaanayaan markaad saraakiisha wareysatid qaabka oo dhaqmayo. Puntland ciidan bay ka dhimatay, wax ciidan daryeela waa weyday. Halkaa waxay sharaxay saraakiil badan baa sharaxday, war saraakiil doorta, war saraakiil doorta male baarlamaan tuuga ah oo Ilaahay iimaan ka qaaday oo dhuunta Ilaahay ku dhuftay oo halkaa u dhintay baa idin keenay. Kii ka horreeyay baarlamaan baa idin keenay, kii ku xigay baarlamaan baa idin keenay. Waa kaa maanta wax ay la joogaan reer Puntland maanta ma jirto. Habarka sayida gurigeeda dhagsanaysee amni hala sanaa ciidan la sameeyaan kudu baan hal sana hal sana ku hayn war askari doorta, warna ciidan yaqaan doortan ku hayn nag lagu soo kari waa xaqiiqdu waxa wey. Aawa cod dheer iyo cod gaanba waxaan kula hadlayaa dani wali waxaan leeyahay horta Ilaahay shantan sana carab buu kugu dar, carab baa Ilaahay shantan sana kugu dar. Waxba yaan aaran jaan qol kugu soo xiran, waxba yaan lagu oran Soomaaliland seedi baan una nimanka dhul baa isku haysaan, dhulna
سيل يا سيدي منا ما قالوا هذا كي قديسو هذا كي قديسو ده يديقان بان ما كاسكو عيسا ده يديقان نه سيل يا سبيل منا ما قالوا يا سيدي بانوا أمي حنيا كويسو أمي حنيا لك عيقا هذا ياوي هذا يارو مرك فرولي هدو سيدي كعين كارو إن أول بو جمبرك جمبرك جاي للهاي دي سيدنا اللي جاي عين كره سيدنا وحوك نقان ميان نيو حاسم الساعة وح إيدن يقان أنت ويرتي ورجل مش رحين تقولها إيدن كي يقان ويرتي بل إيدن كاس أنت هذا تشوك تو هذا الجودي بي ولا جاتك بل سكوت وضوبة بل أب بل إيدن كقول بل إيدن كأدو وحسي أجا قد قال الله ما يه بل أدو وحسي بل أدو وحسي ودنا أمن لهين والله بالله تالله ماشي اشتغل على صباحي ما اعتذر على صباحي ساعه سوف كرسي مو قيسه تاع وحباب ما اعتذر على صباحي اي واحد سمعني نمان كابل عيدنكا بل وحسي تضرب بلود وكوره يا صدح دمبه طوان بلود المصاري المشاه هو عسكري كوي هو حكي دفاع بريش هيك نيك تضرب بلود كي انكار قبي هرو تغي تضرب بلود وصن دون توقي كان هذا الشوق أنا صدق هذا بلاد الشوق سلون توقي يا أم مسلم أمرك يا أم مسلم محو قري وكسيته مسكت أنا إست وريا إلهي يا غانا مدنا محمد وربوا هذا كوع الدنيا وهذا كوع الدنيا والعسكري دورته إنه وربار لبعض إلهي في بدن كل في نك الله بس أضع شن ده سنة على فوق قري وكهذا المره شن ده سنة لو هكذا المره ما يشون هذا مال ما حتى ما يشون لك يعني كلام ما أرديه كورقف كي كبدنا أرديه كم واحد نغانس هو وهر بار هر قبيل هر بار هر مشين كيان نغانس هر هر مشين كيان بين نغانس وواحد قبل دليل كلام معه واحد لين ناي سيد عبد الله يوكو عرق ناي وتر سان سان تاي عرق ناي أنا حقا مدة كوبيان شاء أنا عندنا قبيل كم تاجر عندنا قبيل كم باركيو هل كانوا عن كشجعوا هي عارف حق حق مرة كان الله نكاس مركان في شيء إذا ما لقاك هذا ما يو أسوأ صدق بلاد شوقه لاك ما كان عارفه كاسوك اشبعايا كرسي اسبح او فريستاي او هر سنه شي جوغي خو سوينيا خو سويني حرق كرسي وحرق خيرناي ما له كرسي حرق خيرته بس وي اسكرين الله ما عاد ذكر انا لا ما ذكر بحب لين عاد باين شيء صدح بلا سوى جوغي او كرسي صح للمنايو بان انا اروح كدغماي عيدك سو غلي بريلا انا كو دار شيء وانا كنت انت استاغي ماشي ليادو بو خاصو كخد مايي بوصوحة وحلاية ناقا ناقا وشل بابقا وحلاية هذا واقف ليه عن ودودين ليه سكرات كايو لكوف سنية أجيك ودن بيسان دولمانا لبالكيين ايو دولمانا لسيئة دين ايو ولي أتنوك المار سيوح نوي يبا كوف سيوح نوي مديو يدل يدع يباب يدق وسير كاقونا وسير كاقو أمني قونا واقلا كاقا دان ركاب ركاب حما حساسة تاينا والله بالله تالله قلا وسيرك أمنه ووسيرك كلي ولا قرنا يلا أنا وسير عن قرنا يا ما أنت وعن هو إنه غير بطلان ياي قلا باشر وعن قرنا يو وحكة الرحم وين يوم ما هدي على كورون ياي كونفور قلبات يهيران يو ويران كم قصة كي أقول مدوب بانس وح ولي أركي حتى ما وح الله يني كلي يا ما يو حتى شراب قال labaasan garanay labadaasan maanta waji ahaan iyo qof ahaan wasiirada ninkaas magacaabay labadaan baan garanay xasan jiraab gaar iyo gala waxay doonaan baa labadaan baan garanay wax maanta la garan karo aan dhigay war heer butleen ilaahay baa ku dhaartay wax kanaan miyaa ku sheegan garanay ugu yaraan waa konfur galbeed muxuu ahaa kan ugu soo kaya waa galmi saas leey marka waxaan leey war wasiirada aragna bal saraakiishaadi yararka ay waadhu magacaabeen aragna yagiin بل واحد اسمه إسا بل وضن كان يوم مرجع لون لابتو ليه هاي حداد وريديد وواحد على إكسبيرنس كوع هين دات كوع هبات شره قفص الشغل ليه قفص الشغل يصدر وارتشان على هذا وضن كان لوابن وباقا موضضع وكوي كلا ترتمي حلك كوي ترتمي يكو شره ويا أما واحد لقبته واحد ترى ورساء واحد لقبت ترى ذا يكو سيانا راع ترى ذلك سيانة راع أيضا كان وحاس ما يسا معنا أمني السجية بوساسان أجنهاي وقعان لقمهاي واحد دل سلطة مساج شيء الظهر كيا وحلو دل يدظهر ردوه بين معها ومغرب معها أو عشان معها
duhurkii baa lagu bilaabay dadka madaxa looga toganay booso waa artamaan say tahay waa magaalada ganacsiga ka soo gudoo buure afka koonaha daasha fadhida afka kale waxa fadhiyay nimanka loo oran jiray alshaba galgalani ayaa ciidankii waa arnaa wax difaaci lahaa maanta kuwii galgalad joogay mushaar la'aan bay la soo gadooday oo maanta madashoon bay joogaan day wa halkaan waa arnaa eri gaaban wax ku ogeyn nimankii iyaga ahaa ee soo tago maanta baran afkeeda joogay radiyama baran afkeeda maanta joogay tuulo xuna magac lagu sheegay joogaan maaha durba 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 joogaan ma caaw tuulo durba leeyahay bay caawa joogaan oo 10 kilomitir u jirna baran baran hadda waa meeshii laba booqanayo madaxweynuhu inta kii musharaxiin tagtagayay 15 kilomitir bay u jirna meeshay joogaan bal dhegeyst qoodiin iyo xeradiin iyo xiintiin qofaan ciidan lahayn waxaan maamuli karo xogna kuma qarsoon ciidankiina 7 bilood adigoo aan dhuunta qoysan baa 3 ugu dar maaliyadihi waa ku xirayn waxay maraysaa haddeer 10 bilood inaysan rubadda qoysan oo dabka yeeshaan war muxuu ku dagaalamaa marka war muxuu war dalku u dhashay baa duu ka caqday muxuu ku dagaalamaa dalku ciid uu difaacayay baa iyada duu ka caqday oo uusan koob shaac ka liqayn muxuu ku dhimanaya hadduu sa dhaawacyoon daweyn muxuu ku dhimanaya war oday sa waa sa mar aan u sheegay waxa ay ciidanku shantii cabdiwelina waa gubanayeen oo waa rafaadsanayeen shantaanna kaba daranba gubashada iska daayay calaabtay salka u dhex fadhiyaan salka ilaahay baan ku dhaartay shantaan waa sii tiin badan shantii hore markii waxa ay xileelay shantaan waa tiin badan cayaabtii tiin badan ilaahay cayaabta ka saaran leen saraakiisha waxaan leenay ciidamada wata iyo ciidamadaba waa allama liibaane lagu liibaanay horta askariga iyo sarkaalkuba waa allama liibaane lagu liibaanay hore maqalay maqalaysaan imala saraakiisha ciidanka la hadlay hadda ka hor waxaa jiray Cabdullaahi Sifa waxa uu tagay saraakiil dacwoonays waxa ay agaasimaha madaxtooyada agaasimaha maaliyadda agaasimaha maaliyadda baa wuxuu noo diiday mushaarka yag badragayst waa ciidan gadooday oo ergaa saraakiishoodii markaas waxa ay agaasimaha maaliyadda mushaarka yag intaas bilow noo diiday markaas wuxuu yahay warmacdo qori wata baa nin qalin wata mushaarku dii oraga tagbiiraha kuma naxariistay maxaa dacwad waxaan leeyahay war iimaanka alla idinka qaadiyay ciidanka aad u haysataan saraakiishu mas-uul baad ka tihiin aakhirna idinkaa la weydiinaya orda inta la tagtaan maaliyadda aad sheegaysaan iyo waxa haysta inta ka barnaamijsan ciidanka dhuunta u qooyi cidna wixii waxa islaamaha nin kasta islaamtiisa laga qaadaa wax meesha yaal saciid cabdullaahi dani wuxuu leeyahay iyo ninka yahaado muxuu ahaa ninka la yidhaahdo xasan shiraal gaal waxay leeyihiin meesha ma yaallaan wuxuu waa islaamaha caanaha gada canshuurta laga qaadee orda inta ciidanka u fudhaan dhuunta u qooya waddanka cidnaa ku halaynina difaaca cidnaha ku halaynina waddanka horda difaaca kaa dhaysta weyn wallahi qof iska celinayn umar imanya cisbii xaye iska celiya waddanka waddanka difaaca haddaad waddanka ka rabtaan weeye qofnimo ka rabtaa iyo in waddankan sii jiro kolba waddankan anigu igaba dhimay oo jeedaayo ayihiisa wasay marba mar ka dambaysa oo qawra ayada butlaanta nasiib darana qawra ayada butlaanta nasiib darana awr ayay bixiyaan tan nasiib darana ma waxay arbaca dhashayba waligeey Allahay meel ka nasiib daran ma arag maaniba maanta ka hoos u socota maaniba maanta ka hoos u socota maaniba maanta ka hoos u socota raati salaam galmay adiga la maqlo waa sheekhan waa maqlo kuway raati ma la maqlam ninka kaliya nin bay soo qoray codka lagu maqlay telefoonka exam soo أوكي يا مال مغلية ما أنت واحد نبى أنا مركب ودك الدفاع أبو باين وارق مغلا ها والله تلاف كهلا يسمى ده ودك ما أنت دفاع أبو باين وما بقى أنا ودك ليس وين وما بقى أنا ليس وين وما بقى أنا ودك وما بقى أنا خيالي بيرهب ليس دفاع يبيرهب ليس دفاع حد دورك تامر وديني حردي حنتي حد دورك هل كان هو عايز دفاع الدولد عايز دفاع عن شعب عايز ها مقاله طب مقاله ليس هو يوبا يا يوبي مقاله ادو ما سنت مقاله هذا عاوي جوجان ايدك سومالي
laba urur oo Soomaaliland leedahay ay joogaan waa yumbe ciidanka meesha baasha joogaan shan iyo tobankala baran meesha baranta la isku ceyrsanayay markii kambeynka la ahaa maanta lama aaday maanta horta idinu aqmays war ciidanka saraakiisha waxaan lahay war ciidanka wadanka ku hadlaynin orda wadanka difaaca oo waxaa iska ceyriyay wadanka inqilaab inqilaab si inay Afghanistan si kale uga qabsan kadaan wadanka ay riyaal u inqilaabo oo iska haysta nin sarkaal wadanka taa inqilaabo hala iska haysta laba qadan saan soo saanka fadhi ciidanka waxaa si ciidanka samaysay waaratan maanta qofkaas dhaysta wey ilaahow iimaanka iga qaadba awal tukrag waa laga hadlayay haddaan garow laga hadlin ma maayinsha garowe iyo qardho xagga barana de qardhay ku beeganta qardhay iyo garow maanta laga hadlay uma yama yaqab wax lagu difaacan karo mashaar aad baan ku salaamay meesha wax lagu difaacan karo maanta yaa muuqata dad difaacan karana yaa muuqda dad waxa ay muuqda maxasa madaxa waxa ay muuqata maxasa wasiirada maanta magacaa waxa ka garanaya galan iyo ninka la yiraahdo waxaan garanayaa iyo muxuu ahaa galan iyo waxaan garanayaa iyo xasan shire waxa kale waa raxan weyn maanta qof kale maanta la garan karo dhiigga dhiig warkoob shahaysh walaal soo jiray aad garanaysid galana waa wasiirka amni hadda waa galan ninka wasiirka amniga marka ilaahay baa hadduu galana wasiirka amniga yahay madaxweynena madaxweynaha ka yahay horta wadaacaalaanle wadaacaal islaamo markay yaabaan wax dhihi jireen wadaacaal islaamo markay yaabaan waxaalada cakilaanka waxay dhihi jireen wadaacaal waxaan leeyahay puntland maanta wadaacaalaan leeyahay ilaahay meeshaas waa wadankaasi salaata bixin buu u baahan yahay wax salaata baxshu u baahan yahay wax ciidan ma haysta ciidan la'aan ciidan waa haystaaye wuxuu u baahan yahay keliya wax ciidankiisi ba ciidankiisi baa irs dhuunta qoysan leh irsaaqadii baa la cuno qabatay halkaas ugu dhagayn kii meesha fariistaana futada iyo horta weynaata ciidankuna waa ku qalaleen meesha waxay ku noqdeen abeesooyin sida abeesada qorax saaran yihiin gedaa saaran yihiin war ciidanka sidaa loo dhaam war ciidanka ha la siiyo xaquuqo war saraakiisha waxaan leh war iimaanka alla idinka qaadiya orda maaliyadda qori baad wataane nin qori wata baa wiil qalin wataa waxayga haysta ama ii diiday ninnimo iyo caqli iyo wax mansabka biniaadanka geli kara ma orda qoryaad wataan ciidanna wada haystaa maaliyadda tagtaa ciidanka u raro u raro ciidan baabuurta ciidanka lacagta ugu raro xoogaaga soo galaba u raro yaa la siin lahaa oo kale xagee lacagta ku baxda adeer riyaalo maxaa ka sii war idinku celceliy war idinku celceliy war adoo qori wataa wiil qalin wataa lacagta iga dhacay macna maaha ama iska cunay wax maqal saagaysin hee intaasu lacag dhunsado wasiir hebel dhaqaaro dhunsado wasiirsha berri la magaca maanta la magacaabo isagoo maarkeed wata maarkeed hadde daba daqiiqa sii daynaya subaxii 7 gaari tekinikaabu wata 7 gaari wuxuu wataa leel calaawi ugu soconay waa lacagti u wadanka waaa riyaalo orda ciidankan waxaan leeyahay war saraakiisha saraakiisha lasoo laayo iska bedela oo sarkaal nasaba oo meesha kugu amri karo gal maaliyada soo dhuro ku dhihi kara adeer samaysta doorta waxaan saraakiil maaha kuwi maanta saasayna waxaan leeyahay khayr baa qabtaan inaad hashaan baa laqaat sa intaas toban intaas ciidan bilaa mushaaya oo aad baryaysaan mushaa maaliyaddii waa miyaa garan weydiin bangiga garan weydiin maxaayna ka sii ciidanki waa waataan baabuur lacagta idin rabna waa waataan yaa baryaysaa marka bar ciidan kama awood badna bangigada ciidankaada wata baabuurta tekniikada wata ciidan kor taagan maanta ma jirto waxaa raadinaysa adiga xuquuqdaadi weeye meesha tagoo si soo raro ilan dowlad kama jirta dowlad iyo masladu ka jira way ku garan lahayn sooma haddii dowlad aqal la jidho way ku garan lahayn sooma haddii kala dambe jidho askariga xuquuq soo garan lah laakiin ma jirto okay gaari ka hayso cidi kama xoog badna meesha gal raro intii awooda ku qaada qaado wadankana difaac wadankana difaac taas aan waxa loo arkaa halka uma arko anu dad hadda aan la hadlo dhowr war ciidanka mushaarka siiya ma arko waa wuxuush ba meesha joogta qofka islay shanta bariga joogtid ka caysh oo ka dhadhanso oo ka guro waxaa marka waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka waxaan leeyahay adeer riyaalo ciidanaba waataan qoryanaba waataan orda maaliyadda cidna ma hortaagne iyo bangiga cidnada kama awood badne inta gashid iska raaro raro ciidanka nafaqee wadankana difaac laakiin wiil xunoo manaa xisaabiye iyo wasiiro qarin wata
بان انت ازو تكنيكا وات بان ما نقص بري هي لا ورقه اي صحيح وحسن النومه الى الهي بقى والله كعذاب اخره وقال لي يا مان كدي تحت جهنم والله كبر ورعيدا كو ارض النصارى يا روحين لدونت على على وجه النجع على على نفس استاجنين وجه ودنا محاك مدني بقى مدني بقى كسو جيسان عدين انو اذن كرتو دني هدو عد قرانا على وجه سو قرانا ارض انت اغضاء هذا يرجع لي واتا بعاش مالدي بنك جنوات غانان خرطة يا اذيك وردية بل نبى العقد وردية سو مريية نبى العقد وصور فردية وردية سو مريية وقبل تاعهم كم تاعهم وقت وقبل تاعهم كم تاع العقد سو وردية مبريية والسمار لا واحد لي حارض وحنا قمر يسا يد نظيفه والله بالله تلا حارض وحنا قمر يسا يد نظيفه ما تقبلهم يا حكيم انت كذا كروس ديو كوي يد نظيفه ماشي انا قمر سحاب يد نظيفه وانا دافت وانا دافت انا حارض يد عاش يد يد مريم يا مريس احنا لا يا ور ورودك دفاع بعين ورودك على لكو سنه ما باهنا ورما شرتيانو وما داهدني ومحمد سليمانو ومدى هودنيني أرض عدينا ماشى وحبكوا هين ومدى واحد ترى هذا وحبا يدي ما هينو الدفاع دولة وين دولة عنا إحنا نصبكوها الله ما ودك ليك هذا والله الدفاع وعندنا مشارك سي هلا أنت هذا اللي كري هذا الدفاع ربطا من ذكر غير بطلانو هل صنعني الله ور ورنا أسكري أسكرت حقيقة عن دورت ورنا عيدا عن دورت ورسن الله لك يا دورت ورمورغان بالك يا مري ورسعيد دار لك يا مري وخليفة عيسى مان بالك يا مري ورميت كلا وميلاك يجي مدو حيدا ما مري يمقع سكران مي سلاكيل بدأ ميش يا مريس الله ونحج صاو صاو عايز هو مسرحينا أسل أسلان أسو اسكا ترن لك ورغبة ومري انت أسو سلاكيل ومريس ميشا إلهي قاعد سدر هابان كل أرتاي ودور بكر عادي ودور أي هذا وسط مركب عن لا هي دورت اللي كوا يعني والسلاكيل دورت ورودك الدفاع بعين ما أنت مركب حتى العالم هي هلو هلو كان هم كي النبى بين سود الدفاع كنا حتى عندك كم دوا بكري إلى هي بعد ليدي نوعي إلى هي بعد ليدي كف كل إعلان مي كل إعلان مي لكن وحنا لا عينا كان الدار مي وحنا لا هذا الرجال أغلية من سبب ذلك ليهين مالية دينك كواردين إياه إذن كغرية هايستا ماشي أثر فني ذات واردين إذن العقدة تعالى محان مشار كيبا هم واي طوان بلاد بان الله واقدو ذي يا يلان غرية كان تيريان سيحان إياه أم واسع سلي ومحان سكوع سليسة إله ألا قال إيمان كان لك قال العقدة ذا واردين يورتا وانقل أصلا يتعالى ما تقولت يا مغاوات يا مغاوات وحيالا الله يا بنا هيو بريو مغاوي وهم مغان اوغي هي كو غورغا تشيفه لعقتا اسكونا اي سي كوبا حي باور لان كروس لوت راح ايزني سو راح تاع العكس اي اي مغاوي اي اوكسي حكي سوي وماشي عبد الله كيري اسير اسقينك كوي يديكو غوري وتا باويل قالين وتا وحي قاتاي إلهي دي من حرس يد الله أغبي ورعينا كم حال ليه ورمي نيك استو إذا ماذا قدر ديو قلق لك استو ديو وف كستو عاوة فرينتي دي مغالب جارسية فرينتي وده إيسان يعني حقبا باكا ساركيلا بوشن ينشي إذا مغالب مي لكن وحال إلهي أذي الرجال وحسن إيسا وف كستا أو ميش مالي يدكو قلو وطق إغريدنا فرو وحي يالنا قاري سارو حافظ دعوانا وحق إيسو إيالك أغبيلك أطورو رصاصة قام ودك على الدفاع أنت صاني الله أنا كنت سدي ران مي أنت صاني الله ده يا واحد كله من سيد شو جي يومي كده طبعا يسنا يه واقو أركايا وعطا ميت أليس الله يهون بيجي محمد يهاي وهاي حس حارف كل حس حارف عيسى العون الله أنا حارست والله يا الله أنا أهوج فدان كنت المام dani war reer xasa xaarif koodi ninki wax ka suugay u taala ninki wax ka suugay do u taala en waan soo qaban lahaa qofkii kamera wala soo qabanaya suugaalada to kamera idin ma la maaynaya
اي سنة بولد السنة قدام سوق بانيا ويجري استدفاع بي هذا هو كاميركم ملعب تكالي ويجري استدفاع يدال بان كريم معنيا مركز دني واركب مع عائلك هذا لك زمان قيمة عسى حارف عسى حارف الله ونحن الله قلت له انت ايان درنا ايان درنا ما هو على لا تهوى والله ما لك ايان درنا ما رك ماشي الرجل سنة تكون زوجته خامرة كمال بقول ترى يعني هلاو مر لا يزور مر لا يزور رال سناك سناك مر لا يزور اتكرر سناك بقى كاميرا كاميرا سوق على كاميرا كمال هي دو عايز كاميرا سوق على ده كاميرا كمال صاريسا كاميرا كمال دو عايز كاميرا سوق على دي بقول لابو كسر لابو ده كاميرا سوق على ده حوجا لنا وده كتشوي سنة قوي ماشي قاعد لنا ما انت ردك وحي مقا ايقا قران ايا ولا اللي معاك سيوا الو السلام عليكم. الو السلام عليكم. ايوه نقول على ايوه سيفها الله يبارك السلام يا وكسودة وفي عنا هو لعل أرت إن على روك علي واحد علي ما الله يا أرتو أرت تلفون بقى حول ما يجمد ولا شيء أنا كم أعرفه كله حاجة سيدي بدو بسوق يا ميا ها إني كهجاتين ملا فر ما يجوز هذا قصدي ها ها يبو ها كاميرا قصدي يبو تلفون معايا أيوة أت بانكو سلام يا مركو هراء أكاغا دينا يا سيدي يو مركو لباد إنا ديرو قعلي يو تدبادم واركا أو فيسبوك يدا كهد لايا وحقر قورا يا مرت مركو هراء عناك داد سندلا دانو نهاي داد لقب سيدا منيهين مركو هراء يا لنو قفين هرت كو ومركو لباد ومركو لباد إنا دير إن حتاني هرتا جي إن دادكو قبل كسناك waxa iska gabadatay sanaag bariga galbeedka sanaag bar iyo galbeed toona in aad ermale adiguna waa ogtahay hadii aad juqraafiga taqaanid sanaag dhulka waqooyiga Soomaaliya wax la sheegaa inuu 138 dhulka baaxad ahaan ka yahay waa gobolka ugu weyn waa gobolka dhulku ku jiroba ma fahantay ma maqlaysa sanaag 185 wersangeli baa degan ma fahantay hadii aan ku sheego horta ciidamada tan in badan horta dhibaatooyinka ugu weyn waxa keenay Wursangeli 30 sano bay Soomaaliland jirtay waligeed ceer gaabo la wada degan yahay ma ahaan hal tuulo oo Wursangeli leeyahay nin isaaq ma iman dhibta ugu weyn horta waxa keenay oo wax kala jajabiyay ninka qardha la geeyay waagar nikaway dhibta ugu weyn caare ninka halkaas ciidanka jabhada lagu hubeeyay ba horta dhibta uu weyn keenay dadkan waa dad hoosta iskaga xiran waana dad isku mida waa u sharaxaya i dhigayso uu aan sanaag horta sideedaba waa shindig ar ar aanu miskiin miskiin magaalada waqaanaa
magan ma jirto in adeer waxa weeye caare marmarsiinyo rag markii hore aan ku dhaceen inay keenaan ama soo horkacaan ciidan baa ku marmarsiinyooday oo maaragtay maxatan ciidankan kaleeto soo geliya meesha isku xumxumayn iyo wax la jirta ah. Horta waxa weeye sanaag meeshatan horta ay ciidanku yimaadeen ma aha maxatan degmooyinka dhinaca bari, degmada Laasqori dhulkoodu ma hoos yimaadaan, degmada Baran ma hoos yimaadaan, degmada Dhaharna ma hoos yimaadaan, tuulada tan waxay hoos timaadaa degmada Ceeri Gaabo. Ma fahanti? Ha hoos timaadee tuulooyin aad u fara badan oo Wursangeli leeyahay ha hoos yimaada, laakiin meesha tan ay iminka joogaan waa midda ugu weyn oo calaashaan way ka weyn tahay tuulooyinka kaleeto. Waad iska ogtahay tuulooyinka dhulkii degmooyinka hoos tegi jiray baa iminka degmo iskaga dhigma, waa magaalo weyn. Kadib waxa sababay in badan waxaa la isku haystay caare inuu ka dhigto waddo dhulka Wursangeliga looma baahneen, raallina kamaanaan ahayn annaga Isaaq. Waxaanu kala baxnay 1992 oo shir ka dhacay magaalada Ceer Gaabo lagu heshiiyey. Xilligaas wuxuu ka mid ahaa nimankii SNM. Ma fahantay? Annaga horta marka u horeysa caare iyo musabiixi ma kala jeclin. Dadka ku haya maxatene waxbaa jeegaana iyo waxbaa ka dhiisa. Isaaq waa hal abtiris, waa hal qoys. Muuse Bixi nin SNM uu ahaa, caarana nin SNM uu ahaa. Waxay noo kala duwan yihiin horta, annaga reer ahaan ma jirto. Waanuna kala baxnay annaga iyo Isaaq, boqolaal baa iskaga kaaya dhintay, waa laga heshiiyey. Inta hada Ceer Gaabo la wada deganaa iyo dhulka hoos yimaada weli wax dhibaato ay kamaysan dhicin. Intii heshiis baana lagu wada deganaa, weli nin maxatene Isaaq intuu haweystay oo qori soo qaatay buu damcin inuu saldhig meel Wursangeli leeyahay ka dhigto, ilaa Ceer Gaabo la wada degan yahay maahane. Waxa dhibaatada marka keenay maalin dhaweeto waxay yimi meesha ninkan caare, wax watay niman Wursangeliya, koox kaleetana waxay u ololeynaysay Somaliland. Iyadoo aan cidina iska warhayn baa niman Somaliland kuwa u ololeynaya kuwa kamiday saldhig waxay u saxay soo siiyeen nimankan maxatanay raacsan Hargeysa, kuwii Muuse Bixi soo siiyeen. Meeshatana waa laga guuraya, Wursangelina dad la qabsan kara maaha, waa nacay, waana aflagaado adeerow. 30 sannoba lanama qabsan, maxay noo qabsan waayeen? Hadday imanayeen Somaliland weligood ciidankooda Ceer Gaabo ma soo dhaafin, namana qabsan karaan, namana qabsan, haddana lanama qabsan, waana guurayaan. Haddana wadahadal baa socda, waxay dhaheen si nabadaan u guurayna, hadday si nabada u guuraan oo kaga dhaweeyaanna waa la arkayaa, hadday ku guuri waayaan si nabadana waa la arkayaa, dee waa la iska difaacayaa. Laakiin lagama yaabo. Maanaha marka waxaad tidhi way noqonayaan, marka hore maxay soo doonay? Haddee niman baa watay isla Wursangeli, ma fahantay? Khalad bay ku yimaadeen. Macnihi iminka markii odayadii la hadleen waxay dhaheen si nabadaan u guureyna, hadday si nabada u guuri waayaana dee waa la iska celinayaa. Garta. Laakiin ciidan sanaagna ma qabsan karaan. Sanaag waa dhul aad u ballaaran, dhul ay qabsan karaan qabiil nala midana annagana ma qabsan karo, weligayana nalama qabsan. Dhulka wax kastaa joogi jiray walaalow. Dadkan ciyaalada tan hadda soo barbaaray ee gebigooduba 91 soo bahalkeeday, wax kastaa ka dhacay, weligayana nalama qabsan, annaga lanamana qabsan karaan. Aad baa umaasantaa dhanka butlanka haya ka leedahay iyo dhalaha ka jeedinaya. Aniga Puntland wax aad u jeedi maayo. Dadka kasoo jeeda Sanaag ee Puntland eedaynayana iyaga laftirkoodaan eedaynaya, sababtay ku tahay dadka Sanaag kasoo jeeda. Sanaag waxa weeye cidda degan kaliya difaacan karta. Inaadar anigu gaalkacyo adiga kuma difaaci karo, runtaan fiican. Dadka bini'aadanka ana inay been isku sheegaan maaha. Puntland waa la wada dhistay, waxay ahayd maamul aynu wada leenahay, laakiin waxbaa kasii noqday. Ciidankeediiba marna isku duba dhici waayey, ayuuba runtaa fiican. Ciidankeediiba marna isku duba dhici waayey. Maxatay tuulada Galgala oo maxatay ku jiraan nimanka maxatay maxaa la dhahaa kuwa buurta ku jira muddo 9 sano a ciidan hor fadhiya. Ma fahantay? Dhowr jeer hadda ka hor sanadkii hore 2017-kii shir baa ka dhacay magaalada Baran, wax lagu heshiiyey ciidanka Puntland in laga saaro si qabiil ahaanna in nimanka loola dagaalamo. Hase ahaatee waxa diiday dadka deegaanka,
wax la yiri Puntland baa saaraysa, Puntland waa ka waa ka, adigu waxba dana isku xirxiran, nimanka madaxda ee Puntland dadka shacabka ay waxba iskuma qabaan, waa dad walaalaa, waa dad dhiig wadaaga. Laakiinse mar dhan nimanka madaxda ah oo Puntland hogaamiyey, dhinac kasta ha ka socdeen, qabiil kasta ha ka socdeen, harti dadkooda daacad uma aha ayuubow. Maxay tani waana gabeen, taasna wax indhaha laga qirsan kara ma aha. Daldaloolooyinka badan ee deegaanada ka muuqdana waxa u sababa madaxda deegaanka, ma fahantay? Kadibna nimankii ka soo jeeday isla tuuladaas baa iyo gaas iyo dad isku xidhan baa diiday ciidanka Puntland in meesha laga saaro. Ciidamaa la ururiyey isla tuulada iminka ay ku soo fideen nimankan degmada maxatani yube, baa ciidan lagu urushay magaalada Baran iyo magaalada Buraan, saddexdaa magaala lagu kala ururiyey. Haddii lagu kala ururiyey wax diiday dadka deegaanka, waxay dhinaca saareen niman maxayta la shaqaysanayay gaas, wax la ciidanka Puntland dib looga saari maayo meesha, wax la rabay ifantari ahaan in lagu gado galo maadaama ay tahay meel buuro leya tignikada iyo waxaana laga maarmo, halkaasna ragga deegaanka lihi ama ha ku dhammaadeen ama haiska daya nimankaas xoog lagaga saaro meesha, way diideen walaalow. Soo waxa galtay maaha, haddana aniga haddeerto ma aniga ma qabo in Puntland ciidan keento deegaanadaas. Ciidanka ka dagaa haddii halka nimankaas ka kici waayaan wursangeli dhexdiisa iyaga laftirkoodu hala dagaalamaan. Laakiin saxaraad magdaca weeye nin wiil laga keenay deegaan kale inuu halka bahalkayo, waxaas waa wixii sool, waa inaynu wixii wax kasta wax ku qaadanaa. Sool baa faraha kaga baxday reer Hebelow ciidankeen maxatanhartiyo soo ururiya Puntland keen sarkaal Hebelow imo Puntland baa sool baalaakiin su-aal ma kuwiidinaya anigu ma anigu waa kasoo horjeedaa dadka ku daliilaya Puntland in sanaag la qabsadana waa khaldan yihiin, anigaa kuleh oo kasoo jeeda, anigaa kuleh way khaldan yihiin. Su-aal ma kuwiidinaya waxaad tiri beel inay beel qabsataatay kama soo qaad maamulka Soomaaliland inuu beel yahay, adiguna beel baad beel adigu ma jiida jifi, marka isagu beel yahay adigu jifi baad ma garan beel ahaan marka leeyahay harti baad sax. Marka maxaa ku diiday wiilka gabiley joogay kii argisa joogay kii baalka joogay soo raacaan oo agan yimaadeen kan gaalka ay joogay kan meesha yaada boos joogay mid kalaas ay joogay inay yimaadaan meesha, maxaa ku diiday inaadeer waxaan mid baan ku diiday midka aan ku diiday waxay tahay mada ay dadkeena shacabka ahi waa walaalo, waa kugu celinayaa, waa dad dhiig wadaaga, waa dad ehela, dad wada dhashay baynu nahay, inaan garabsa siinana waa wax muhiim ah. Laakiin midka aan ku diiday waxay tahay waxa weeye madaxdeena innaga waxay gabtay inay ciidan isku dhafa oo quwad xoog la leh oo nimana kan markaba ka hortegi kara ay samayso, markay meeshii qabsato baa la oranayaa hayay kasoo kacay xagga ha laga keenay meel bari ha laga keenay nugaal ha laga wixii la isku ururinaya sanaag ha laga keenay sool ha laga keenay wixii baa la isku ururinayaa. Nimana kanuna waa niman maaragtay isku samaystay ciidankoodii isku dhafan yihiin. Dadka deegaanka haddii ay daacad yihiin anigu waa sida aan qabo, haddii ay daacad yihiin wursangeli, haddii ay daacad ka yihiin anigu saan aaminsanahay isaaq wuu iska celin karaa. Sababtay ku tahay isaaq shalayto SNA bay ahaayeen cid noo soo gurmatay ma lahay boqolaal tuulada laftirkeeda saddex jeer bay soo weerareen mise afar jeer, afar bay soo weerareen waagii SNA ahaayeen, ma fahantay? Tuulooyinka ku dhowdhow oo dhan tuulada tan waa tuulooyinka ku hareereysan ceeri gaabo deegaanada hoos yimaaday wursangeli gu leeyihiin. Soo waxaa garatay maha iyagoo SNA ba oo maxay guutooyinka qaar ninka caare ee hadda qardho jooga uu hogaaminayo bay soo weerareen, waa la iska celi, waana la iska celiyey. Marka aniga ma qabo in walaalo gacaliyo hadeerto laysku howlo waxaas maxatane, haddii ay daacad leeyahay annaga wiil yar oo gaari saaran midda kale ciidanka Soomaaliland dema dagaalamaaniyo dadku waa isdagaal yaqaaniin. Waxa weeye kaartadaa xumaatay, sool qaabka loo xoreynayaa xumaaday mooyaane, ciidanka Soomaaliland tignika bis bay wataan ifantari badan iyo ciidan ma aragtay quwad le oo cid caabin karata ma aha, dee wax laga badbadiyo ma aha. Isaaqna waa la yaqaanaa, jilibada u dagaalama waa la yaqaanaa, waxay yihiin waa la yaqaanaa, annaga nugumana soo dhowaan karaan, waxna nuguma samayn karaan. Tignico ay isa soo dabadheexeen oo imaaraadka uga soo degay, cid ay ku bajin karaan ma leh, ha iska celiyaan iyaga. Maamulkana in dadka isnacasiiyo ma aha,
oo dadka haddii waxaanu daba dheeraado hadda la basbaasiyo oo la dhaho ha laysku soo gurmado, dadka isku nacayo nooma soo gurmanayo, Mu waxaas aa mu imanaysa. Marka horaa ha loo socdo, dadkaasuna iyaga ha iska celiyeen, dadka deegaanka kasoo jeeda ee Puntland eedaynayaana waa khaldan yihiin. aad baa umahadsan tahay inaad kaga mahadcelinay sida qurux badan oo iga qaadatay. Ay aad baa u mahadsan Qof tahay wax badan walaal. ogaan tahay inaad waan aaminsanahay, khayr badan oo ku rujinay. Ay walaal aad baa u mahadsan. Xaqiiqda ka hadlaysaa, wallaahi markaan xaqiiqda idin sheego, intaan ka ogahay, intaan ii sheegtay iga xogaansan tahay maanaan isaga liidin. Waa qof aad iyo aad xogogaal oo aktiifa. ciidamada caawa barnaamijka wax kale uma soo gelin. Waxaan u soo galay inaan kula hadlo ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay war waa gadoodna iyo mushaar baan weynay, xal ma aha, aqlina ma aha. Bangiga adigu aa waardiyeyn sina aad leedahay, lacag baan ka waayay, mushaar baan ka waayay. Adeer bangiga adaa waardiyeynaya, adaa awood u ah, adeer gacal iyo ganjaalka inta furatid waa furan yahay, inta gudaha u gashid lacagta inta raratid oo xaafadiina geysa dhuunta qoysta, dhuunta qoysta, dhuunta aad qalashay. Ninka buuran iyo wasiir la mid ay waxba ka sugi. Qof kasta oo askari ah waxaan leeyahay Puntland, Puntland oo jooga war qori, haddaa waatid bangiga kugu dhow ku leex, bangiga kugu dhow oo dowladdu leedahay ku leex, waxaagana ka miiso inta kugu filan ka qaado, inta kugu filan ka dhaadi. Markaa kolba waa geynbaarta dhinaca Soomaaliga iska aad khasnada waaweyn ku jiraan dollarkii dhinaca Soomaaliga, kiishashka Soomaaliga safnaa hoolka ku leexo. Inta qaali ka dhaqaado alaa ka bax xaafadaada gaysa wadankana difaac. Nin kasta waxba ka sugin, wasiir waaliyeedna waxa ka sugin. Haddii alla ku roon yahay ninka danayo miskiinka colosha lacyaalka waxba ka suginina, sidaas sameeyay oo sida xaqiiqda ka hadlay. Waddanku difaac buu u baahan yahay. Ciidamada waxaan leeyahay iyo saraakiisha, adeer rayaal oo saraakiisha hadaan la hadlo waxaan leeyahay, war ama waddanka inqilaaba, inqilaab koobsada ama bangiga inta ag fadhiisataa ama ciidan bangi kasta urur ag fariisiye oo xoogaa ay kusoo dhacaaba ka gurta idinku intii bala kala cuni lahayd idinku cuna. Wallahi waa iga dhab wey, sidaa sameey. Adoo qori wata, wiil qalin wata, waxaaga cunaya ninnima iyo aqli midna ma, midna ma. Ee waxaa samaysaan karaamada Ilaahay idinka qaadiyay, saraakiisha ciidanka waato karaamada Ilaahay idinka qaaday, sidaad u bahdilantiin meelaha ka baadin karan maye. Orda ciidanka dhunta u qooyi Ilaahayna caladii idinku dhacday. Ciidanka dhunta u qooyi oo ciidanka ag fariisiye maaliyad oo xoogaa ku jira kala soo baxay idinku, yaad magan ogatii waddankiina idinkaa u dhintay, idinkaa u baaba'ay. Wiil qalin macnaha wato gurigiisa hurdaad ka sugaysaa inuu warqad ku saxiixo, bangigaada waardiyeynaya mushahar la'aana waata, bal waxaa xaggee adduunka laga isticmaalaa. Adeer rayaalo, orda bangiga galow wixiina qaata, intaasaan idin leeyahay. Danaya waxaan ku leeyahay cidna wax kaa sugumayse, inkaar la kugu ridi haddaa aqli iyo macnaha xataa la taliyo fiican samayso, haddaa rajo sii qabti oo waxaa samaysa u yeeh saraakiisha kula tabays oo waxaa tiraahdaa wareedhe maxaa samayaa dheh. Adeerow kolba wallaahi billaahi tollaahi waxaan hubaa inaan garowa lagugu imaanayn, garowe iyo qirdho iyo boosaaso iyo gaalka iyo laamiga inta dheh inaan lagu diilinta laamiga inaan lagugu imaanayn baa aaminsana, ee iyadoo kala barmaqan yaa lagugu imaanay. Marka waddanka Ilaahay oo maqan anigu caawa laga bilaabo ka tastay meesha halkaasi, odaga axmed madoobe iska dhiibaya, axmed madoobe waa wada hadalay ninkaa iska dhiibaya reer Jubbaland baana caawa laga bilaabo. Caawa ma weli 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 filtraag maanu kala siixan, laakiin xaaladdu waa socotaa oo heshiis baa noo socda. Halkaasi reer Jubbaland ma iska dhiibaa u badan tahay, halkan khayr badan kama socdaan dhahda markaan fiirshay. Marka waxaan leeyahay war talada guud baan siinayaa, hal sana idin la talinay warna iska yaa doort, warna salaala doort, warna ciidan wax ka yaqaan doort. Ilaa bigat, ilaa bigat muuse waka soo dhaba dhisanaya bas bas. Cabdiweli wuxuu ka gabanay, cabdiweligii miskiinka wuxuu ka gabanay, cabdiweli waa ka qeyrisiyey halkii cadeeyey oo muuse wakiin nabadda ku waashay. Markii cabdiweli kiiba ku tagayna mid ka daran baa kiyimi oo ka sii hooseeyey, waa ka odagii dhaba dhisanaya. Allow naxaaji, allow naxaaji, allow maxaan tiri, allow maxaan tiri, allow maxaan subax iyo habeen inta halkaa soo fariistay. Warni sarkaala doorta, warni ciidan wax ka yaqaan doorta, intaydin la kaxaa xaabiya u taas maanta.
حقنا سمال لما جا سعطة ماشي بوصاحي دور كواس كون ايا قال كاي كفسي قال الله سكول لقو فرح الشي او صغير هذا يا بحسن لا وعد الا هذا وح كيسة يا وح عمال صغر يا مجران كيسكي عشان وح بك حين او دوش يا لغو قطي او صغير شكونا دور لقلب حي او اللي يري نمكي عدين تي وح كسلوها خير الله نسي اموسا او اللي هذا اللي هي شهوة ندخني ماشي اللي يري هذا موها شهوة ندخني ماشي يا نيروبي يا كادي حارب عند خني ودني لي حردني الحين قال كاي بوس دا وركا هل كاي داعش قندرا وسيرك مريدون وقال وسيرك مريدون وسيرك مريدون وقال الى يا امرك فروينا ماشي دبت لنا هي دبه الله با دان دور رو دحاي وحنا ما غلطين وحاسي وحا دبي قفك دبه الله با دان دور رو دحاي ما غلطين ماشي دبت لنا هي دبه الله با دان دور رو دحاي قب والله بالله تلاه دكم داكم من غط الى ودبها الى دين دورها نغدف مركا انا والله است تغي تغي يا تغي يا ديوم وسحواد قحدين تغي انا وغا سانغلا يا قضا يي ديوم وسحواد قحدين لواد يا لواد نغير اي قافدي دمر تي قرو خرونا دي علي لقو قيسب تنا قات نادا رك بي قعشتا انا مركا تغي الكا يا تشب لا ما اسك ديبيا خوغا وحا نو سودا نكا احمد لا ما اسك كاك دوانيه نكاس موها احمد الله وقاسك وقاسك اسلامك نكاس كاك دواني واولي اله وانا اله حيسي وانا اله كرامسي نكاس كاك دواني انا سي هذا انا مالا حيني يلا حين ما يستاغو مالا حيني يلا حين انا قرين كدو وان لب حيني يتشوغين ماشي بدل عنده ينغط عنده هل كان سكدي بيانو يو كسمايو احمد الله سكدي بيانو هل كان فرحة دقانا أمي لا يمكن أن يهدون دبل ما حكى بغيان ده دبل مات لكن هذا الكلام صعب فرار ده إنه يجري هذا ما حكى بغيان الكلام غيس أبو فنا ما هو سلام قرعد قرعد حال كده أوكي وي قرعد حكى بتشين وأكل فريدا قرعد دكت بنكر تشين إن شاء الله هدوس هدوس إنك رئيس توين كل دقيقة ودنا دعوة كل دقيقة دكت بنكر تشين ناس ستاش لي هذا قبل لسانة دكت قبل لسانة بنكر تشين ما كان والله صاين دون هذا الغباء هسي مت حكيف ليا وما عك أغلب حكيف لام بيجا يوم وده بل دكان سعر كبير تشيني ركلا يفوز إدارة بيو ما في الله بوا سوق والله فكر سليم على تدل على كلامنا يا إسلام دكان نجو حارة أنا مرة نام نف نف ولا نجو أنت أجد أوفر إسنا وما تكو حارة تدل على كلامنا يا فكر كل سليم يهدي تشان هل يلا بوا سوق والله لكن دكان أنت عادي يا يوم وغطه waxa soo qabay yiri ku sii dheeraan may markaa waxaan leeyahay wadanku wuxuu u baahan yahay gabdhaha waa yah xuquuq u raadin gabdhaha soo qabanay gabdhaha xuquuq u raadin goor baa soo qabale suwanin mariyan arnimbu na gabar roo khad coach dhebe barkuma hayda oo soo qabanay soo khad ka kam qantay nin iyo gabarka oo baa shaki waayay gal nin inaag wax yaalo ma garanayo ka Mariyan miya Mariyan ha walaal kamera kuma laha lagu soo qaban karo ahad faad wax soo qabanaya waawray waawray danki sulanki sulanka soo qabanaya sulanki senag ma soo qabanaya war singiri goqsanay waka ogsla waka qaali saaxib caaw kuway waalay oo ciyaar bay dheen daawo oo kula socda laakiin waagan soo dhaw soo wadakin oo والله دلك حالتي سوى كورة يساوى لتها إذا كان هذا الشيء وحبه إنك أتري آدي يا على الدون مو ناكسنا آدي يا سيدا شكتني هو لما كان سوحوه ينين أسكري أهابي ماشي قيستينا أسكري بألو بانيا لكور تقع أنا ما أنت وحا غن حي يا أنا عبد الشكري عبد الشكري سلابي سمعنا ويني بس بيني تنرى القرى يحاول وبتلان رجي آصيها بتلان محاين تاي ايه صديقة في النينك ايه رجي ودك حريها وانت اسوك يا اقنا وحارس كسر لصوه مرأي مركي لي ماذا استقاله دي تواس عسي هذه مركي عسا عنو وقفتن حوي فضوط اماني كفض عنك روحة كما اوقي مقرد كابتن كرنل قوى رجع عبد الله يوسف رجع متقن حوي واحد يسوي تليها يوي
rag badan baana waxa weeye meesha ka tegey, hase ahaatee gunimo weyn baa jirtan, iyo gunimada weyn jirtan waa la wadajir baa la isaga difaacaya. Nimankaas way soo baxaysteen qaarkoona sidan sii ahaan maayo sanaagna waa noqon mayshadani ba anugu waxaan mucaaraday habeenkii intaan la dhaarin isaga miy ahayd inta dhaartis habeenku yiri sanaag bari baa waxa weeye wax ka jiraan iyo koonfurta gaalkacayo habeenku gudlaan intaa ka dhigay baan mucaaraday. Marka nin wax la jooga maa waa ninka waxa weeye nin markabtan waa ka baxayaa meeshe khadkuna inooga tegayaan u malanaya ayabuwakaagiyaaadu marka ninkaas waxa weye nin wax la jooga maaha. Dee maanta qoraalkiisiina waa arkaynay, suux lahaana waa arkaynay, dadka shacabka iyo dadka mataqaana deegaanka u dhasho waxaa leenaha inuu dhulkiina wadajir u difaaca, dadka wadajir bay wada socdaan. Waxaway noo tiri maayo nin soo shaqo tagayo raba inuu ayaa meesha intuu joogo bariskiisa iyo ciyaalkiisa meela ka geysto iska noqonaya dhulkan, laakiin dad baa usoo dhintay, dad baa waxa weeye naftooda iyo dhiigooda iyo dhicaankooda usoo horay. U malayn maayo saraakiil badan aan ku tabiyey, rag badan oo xiniye badan aan ku tabiyey goolka sanaag, inay u dulqaadan doonaan nimanka kan waxa weeye lasoo wado dadkan in yaroo soo dhaqaadi baa waxaan soo hogaaminaysay. Xiniye ayagu leeyihiin iyo karti ayagu leeyihiin, isaaq meeshan kuma iman. Isaaq karti ay leeyihiin kuma iman, xiniye ay leeyihiin kuma iman, laakiin waxa weeye in yar oo dadka doonaysa qurmiya waalan tahay habarta gibila joogta iyo ta dhoob joogta dhoob meela dhahan habar ku arkay anigu xero wursan gil dhakadeeda ah indhaa aan weligeedba isaaq arag baa gaari nagaga xumaadaan la hadlay makase igu tiri somaliland baa u shaqaynayseen safar baan ahayn gaari baa naga xumaaday baan ku yiri tirma waxaan mid moodayo kuwa ku halkan ka shaqaynayay oo qaranka u shaqaynayay oo qoslay wallahi sideetan jir bay ahaydeen dhala ma garanaysa ee qaran qaralaysay waxaan ku yiri xoolahaaga iska raaco iska daawaxaas. Marka niyo qadiyadu dadku ku kala tagaan mid ayaga adeegsatid halkaa u dib heli mays ha maya ma jiraan xitaa kooda jira ee mataqaana waxa weye meelaha jooga dacara way inaga hadda aragna cara hadda inaga nala jooga somalilandnimadiisa waa aaminsan yahay qaranka somalilan buu leey cara waa nin macaa nin ishaya waa nin ishaya nin hadaas haysaana mahamustahaya inaguna waa galbinaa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 
yiri nimanka qardho magaalada oo qeylaa tagay ciidanka meeshuu kula joogay isagu haystay magaaladana uma qeylaa tagi karaan isagoo guri magaalada ah joogayna waxa weeye xeradu aaday macnaha waxaa ka garanaysaa halkaas ninkaas inuu dagaal diyaar rabo inuu meesha ka dhex bilaabo oo doonayo marka warniyahow gunnimo weyn baa jirta gunnimadaana waxa weeye waxa kaliya laysku horeyn karaa oo wadajir weeye macnaha maanta horta cid la haystaa maba jirto yaana xornimo oran laakiin wadajir baa lagu wajahi karaa oo laiskaga difaaci karaa dhulkuna waxa weeye badankiisu dee in badan had ahayn badina waa ka jirtay kabtan xoogaal baa tahay nin wax badan og baa tahay hase ahaatee wax dambe sii jiri maayaan difaac baa dhici doonaa dhiigii 92 iyo 93 iyo 94 yube iyo jiidali iyo carmale iyo ceergaabo iyo mataqaanaa intaasba ka dhacay waa ka dhici doona kana daadan doona khayr badan baa ku rajaynayaa kabtan meel qabowana waa taaganahay khadkuna way iga tagtegayaa dadka soo qabo kula soconaya ciyaartana oo daawanaalafiyakusidaahimayo waqtimahayo aad baan kuu salaamayaa asalaamullahi calay baan ku leeyahay haye kabtan haye hayesa jar aad baan idin salaamayaa live ku sii daahimayo dhammaantiin waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa khayr badan baan idin rajaynaya nin kastow sarkaalow waa in la ballamay halkaasii fadhiiso bangiga kasii agdhowow wixii kusoo dhacana manaha ka guro haa cid inaa goodi keenay
ها بوبوك يا ناي ها إذا ها دونتا يقلل المحاك يا ناي أنت أكبر يستدون تقويسه حوالي قلبك حنتوبصو قلي ماشي هذا إذا كا أنا قوري كوتا يا يا كلها هي معناها يا كا عشان كروه وعندنا وحاصل إذا قف كستو عسكرية ها أكبر يستمشاس ها أكبر يستو أنت خا قولك راك قلت أنت ويل سكاينو لها خلاص أنا اللي هي لما هو السلام يا والسلام عليكم وضيع وضيع حمد الله يا اسكدي بحق اسكدي بيني هلو دعي هلو دعي دور شو قال يا مرو بس يا دور شو قال يا سامفري هلو دعي يا شيخ نصر نصر الله وينك اسوا وعلى تنكيحهم كايو مرو صدام وكاس السودي بي محمد السودي مركا هلو دعي اسلام هلو دعي هلو دعي هلو دعي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.